مدحوينها مامولكا قبالادا ده الشيخ محمد شاكر علي حسن ايا وحاو الشيغين عيدا مدى مامولكا قبالادا ده هي كوة مامولكا قلمودو اي مدين دونان اسلاماركانا وحاو الشيغين دودة فرالكا سوماليا وكعصان ايو ان احرين كاسي كودا قاقضو هادل كان ايو وحاو كجيد يكدي مركي مدحوينها مامولكا قبالادا ده الشيخ محمد شاكر علي حسن وكولا لقات ايقار كاميدا وحقارات كسياسيين تاقو يهنا ده يقيبا كلا دون بلشيد سوماليا ده كودا قان مقالة ده مقدشو وحاونا الشيغين وكعصان ايو دودة فرالكا سوماليا اني مدي سو عيدا مدى Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa maamul goboleedyada waxaana sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin in ciidanka maamulka gobolada dhex iyo kuwa galmudug ay mideeyaan waxaana dhanka kale sheegay hadda wixii ka dambeeya deegaanada maamulka Ahlus Sunnah wal Jamaa'a ee u furiyeen cid walba in timaado in gobolada dhexe isku hal meel loo toojiyo oo hal meel loo wada wajaho haddii culimo iyo siyaasiyiin iyo odayaal iyo ugaasiyiin iyo dhalinyaro iyo kulligood ay leeyihiin inta la isugu tago hal meel loo wada towjihiyo oo aan laba meel loo kala jeedin waayo laba meel awalaa dowladdii hore u kala jeedisay waxaana rajaynaynaa in hal meel loo towjihi doono waxaan rajaynaynaa marka arrinta sacyigeeda waa u istaagaynaa inta kaleeto oo arrinta ay nala qusaydana inay u istaagaan dowladda federaalka ah oo tagtay dowladdii federaalka ahayd oo tagtay ayaa markii horeeta sidaa ku samaysay oo kala jeedisay waxaan ilaahay ka rajaynaynaa dowladda federaalka ah oo cusub inay isku soo jeedido oo nabdida carradaas oo dhan waxaan rajaynaynaa ciidamada soomaaliya in ay noqdaan hal ciidan inay noqdaan walaalo inay noqdaan inay isu danqadaan in ay noqdaan kuwii la dhihi jiray Soomaaliya markay mid ahayd libaaxii Afrika loo baxshay inay noqdaan inta midoobaan kuwa dalkoodana ka dahira waxa xunka ah cadowga ku ah oo shabaab iyo wax alla wixii u kaalmeeya ka daahira dalkoodana dejiya annaka runtii waxaa naga go'an ciidankii Soomaaliya ay lahayd oo sharafta lahayd cid kastoo tira waa soo celinaynaa inaan ku gacan siino ku garab istaagno hormoodna aan ka noqono waxaad ogtihiin gobollada dhexe waxaa ku taal xarintii 20-aad ee laga xukumi jiray buule barde ilaa garowga inta ka dhexayda ciidankii joogay xarunta hadda ciidamada diyaarka ku iyo waa ciidamada dowlad goboleedka gobolada dhexe Cabdi Axiis Cali Guule Kalsan TV magaalada Muqdisho